السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك سؤال أدوك جوتان ما وحق سلامتي سلامة إسلام كي السلام عليكم وحنا إدينا جنيا تمام بشوش برواقو يسوق العافية قبل وحنا جواريك عصرنا المقالك اللي جالسوا شير جالسوا سكر كوميتين وحريقة قاعد كريبتو وهي حالة اللاس عانود أي كورين دونا سيدوكر وحنا كود ضبين دونا وسير بيله أو مركزي كوبات كان حلي مقالة هرجيسة كان هالله قرشياشي سا مقران ساوليه هي waayahay haddii aynu ku horeyno xaaladda gobolka sool horta habeenkii xalay ahaa waxaa cagaha soo dhigay hub ama gawaadhi 15 gaari lagu qiyaasay hubka noocyadooda kala duwan ay saaran yihiin sidoo kale saanad badan iyo shidaal fara badan oo wata kuwaasoo ka soo ambabaxay xagga iyo Puntland ayaa maanta cagaha soo dhigay xaaladii horta gobolka sool iyadu waa halkaas soo kale wax dagaal kama dhicin isturtur yaro shalay toban dhacay mooyaane wax dambe oo ka dhacay meeshaas ma jirto haddaba falanqeeyayaasha isha dhaadheer leh falanqeeyayaasha labada magaranaysa isha dheer ama arrinkan u dhowdow ayaa waxay sheegayaan haddii dadkaas maadaama ay laascaanood ku sugan yihiin dad maanta tira ahaan 50,000 iyo 60,000 inta u dhaxaysa ah ilaa 65,000 ah haddii ay 3 cisho 4 cisho ama 2 cisho soo socda ay dagaal ku ridi waayaan ama ay dagaalami waayaan inay noqonayaan dalxiisayaal u soo dalxiis tagay magaalada laascaanood kuwaas oo baahi badan u qabay inay dhex maraan maalmaha kamid magaalada laascaanood waayahay taasi waa falanqeynta ay isla dhex marayaan dadka magaranaysa falanqeeya waxyaalaha dagaalada waaweyn horena soo joogay soo kale laascaanood marka waji kale la eego maanta wax hub oo ka maqan meesha ma jiro ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayaa jooga sidoo kale xagga Somaliland ciidamadeeda iyadana waa diyaar oo wali way joogan horta xaaladii gobolka sool ayadu sidaas ayay tahay waana la isku miranayaa ilaahayna waxaan leeyahay dhiiga umada kala qaboojiyo xaaladii gobolka sool halkaas ayay maraysaa sidoo kale dhamaan waxa iyagana meesha ka baxay oo fashilaad ku soo idlaaday oo iyagana saaxadda laga laayahay wada hadaladii Ethiopia waday ayaa iyagana magaranaysa xarigu u go'an yahay taas oo ay noqonayso wajiga kaliya ee furan dagaal haddii waji 10 wado wadiiqa ah oo wada nabada la saxiixiro oo magaranaysa la wada albaabo waxa furmaysa kaliya oo hal wada la reebo wadiiqada godka ah macnaha wadiiqada godkiina waa wadiiqada dagaalka uun marka waxaad moodaa wadiiqa kasto furantay in la soo xiraayo gam si kaliya wadiiqadaas loo maro wadiiqadaasina waxa weeye adkaata qaadi doontaa dabcan cidii guulaysato baa wadiiqadaasna mari doonta markaas saas ayay baashu kusoo idishahay arrinka halkaas u maraya sidoo kale ayagana arrimo dadkan badan ee laascaanood ku sugan maanta waxyaalo badan oo dadku ay aaminsan yihiin baa jira oo been ah dadkan laascaanood ku sugan hadda ciidamada fara badan ee dambe isturturkii hore mooyee waxay dhaqaajiyeen oo ay soo kordhiyeen ma jirto oo aan ahayn inay laascaanood wax dagaal qaadeen ma jirto waxa ay sameeyeen ma jirto waxay ciiday yaryeen ma jirto cid ruqaansatay ma jirto waa sidii uun magaranaysa talaabada koobaad ee dagaalka ayaa waxa weeye indho waaweyn lagu eegayaa kulli natiijadiisana waa la ogaan doonaa oo wax qarsoomaya ma aha waayahay baan soo qaadano hadaba hadalka Wasiir Beyle waxaan qaban karaa dadka kama duwaniye meelihii aan ka soo shaqeeyayba ayaa laga yaabaa inaan horta aan adeegsado kelmadda egas Wasiir Beyle marka la wasiir hor u ahaan jiray wasiirka maaliyadda ee waqtiga farmaajo ee Soomaaliya ayuu ahaan jiray haddana Hargeysa ayuu tagay kadib markii cafis loo fidiyay isku xidhka hagaajiyo runtii aniga sharaf weyn bay tahay inaan halkan idinla joogo maanta aadna waan u qeyraysanay leena halkan waa halkii aan ku koray weeye runtii anigoo teenager baan halkan halkan iskuulka ka galay marka dad badan oo aan iskuul lahayn ba agagaarka joogo maalin dhow aanu isku iman doonaa haddii ilaahay yidhaahdo qaarnaalkan baabay fadhiyaan marka runtii anigu waxa aanu sara kacay waxa weeyaan inaan idin mahad celiyo gaar ahaan Ali Xamuud oo martida xafladan sharafta leh inoo soo qaban qaabiyay shaqadeydana aad u fududeeyay intii aan soo socday isaga iyo dad kale fara badan oo ka shaqeeya arintaas
waan idin mahad celinayaa waan joognaa dee sheeka dhammaan mayso waynu sheekaysan doonaa kolley iyo kolleyba anigu diyaar waxaan ahay waxaan qaban karo waxaan qaban karaa dadka kama duwaniye meelihii aan ka soo shaqeeyeyba ayaa laga yaabaa inaan isku xidhka hagaajiyo meelihii aan ka soo shaqeeyo baananka dadka lacagta bixiya maaragtay kuwaasina waxay u baahan yihiin in lagu talagalo waxaad ay ku heshiisaan inaad qabato lagu talagalo unbay tahay yataana rag badan oo iiga horreeya baa jiro saacad cashiriya ka mid yihiin oo aad ula shaqeeya nimankaa aad ula shaqeeya kolleyba waxaan ku ballan qaaday waxaan qaban karo inaan qabto waan idin salaamayaa waad salaamantihiin insha allah sheekooyinka kale mar kale ayaynu ka dhigan doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu واو اسمك في عايز اوكي شو سمع ماشي muuqaalka inta ayaan isaga joojinaa wasiir beyle waxa uu ahaa waqtigii farmaajo ashkhaasta ugu dhaqdhaqaaqa badan leh sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey Soomaaliya xilal fara badan buu kasoo qabtay markii ay dawladdii farmaajo dhacday waxa uu cararay xagga iyo Ameerika wuxuu ku qabtay sheeg xaflado fara badan baa lagu soo qabtay oo soo dhaweeyna dad badan oo jaaliyado badan baa kusoo dhaweeyay waqtigaas ayuuna sheegay inuu go'aansaday inuu aqoontiisa wixii cimrigiisa ka dhiman uu uga faa'iideyn doono halkii uu ku dhashay halkii uu ku barbaaray taas ayaa horeba u sii xaqiijisay inuu wasiir beyle xagga iyo Somaliland oo ma garanaysa aqoontiisii uu la soo aaday sidoo kale waxa uu halkan uga mahad celiyay dadkii haddii dhan kasto ay noqoto connectionka isaga iyo Somaliland dhex maray wada shaqaynta ah iyo soo dhaweyntaas dadkii ka shaqeeyay ayuu u mahad celiyay horta wasiir beyle ama waa dadka ashkhaasta ugu firfircoon maanta dadka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed marka la eego reality marka la eego haddii Djibouti noqoto haddii Jigjiga noqoto haddii meelaha kale noqotaba iyo Soomaaliya wax ka ahaan jiray noqotaba waa ashkhaasta ugu magaranaysa furfuran haddii ay noqoto waayo aragnimo oo maalin dhow tole waxyaalaha ka sheekeynay aniga yaabiba waqtigii kala yaaci guri uu ku lahaa magaalada Muqdisho ayuu iskaga ilaabayba mar dambe ayuu soo xasuustay inuu guri ku lahaan jiray magaalada Muqdisho marka waa shakhsi waayo araga soo kale waxa uu ka soo shaqeeyay baanan caalamiya in haddii ay tahay Aasiada sibahan Aasiada inteeda badan marka maanta wasiir beyle iyo wareysigan xogteena waxaan kusoo qaadanay iyo gobolka Sool xaaladda gobolka Soolna kolley waa ka dheregsantiin oo dhammaan maanta ciidan indhahaas u taagnaynay ma jirto insha Allah laakiin inaga waxaan leenahay khayr ayuu meesha ka sugnaa